قدومي يكو حيينكا قبال كاتوك دير ايا حلكي او كلاوريتي اي قدوميها عصوب اي ديك مدى مسلاها قرودة اي قبال كاتوك دير انجنير حسين عبد الله جامع يا قدومي هوري اي ديك مدى سي فارح علي يونيسا وحانا مناسبة دا سي حلك اللوغو كلاوريتينا ييكا سوقايب غلاي مامولكا قبال كاتوك دير كا ديك مدى برعو حلبانا كاترسان قلاها قورتي دا يسدو اياشا وزاردها بيراها كلوميسيقا اي هرومارين تحيبها عقال سلادين وحقرد إيا مسؤوليين كالي ووغو غورين كهالي مدى شري أيا مسلها قراد كسو دوي إيا مسؤوليين تعصوب إيا لوسو مقعابي وحاني كود ديرادين أو سيوين ولسي شغين دونان مسؤوليين تنعصوب إيا غو سبيوتي كوي هوري دوميه هوري إيا مسلها قراد إيا قدوميها عصوب إيا مكالو مقعابي وحانو لان هاي انتيني هوري قلدينا هوري اللغا وريجينا يو وا ايدي سبوتينا قلدا مانتا هالكن تيمي اي اللغا وريجينا ينا وا ادو عينينا حان لوك الوريجينا يمسلاها قرد دوميه هوري يحوق هاي هوري يمسلاها قرد يحوق هاي قدوميها عصوب يحوق هاي عصوب يا لوك الوريجينا وحان لان كوي هوري اعصواق واتين مسانك حسناتك الله يدين خدرا اصوش شغيسين قوة دنبانا وحان لان هاي هل بالا يدين ساري xulkuna waa ballaaran yahay horta waxaan leenahay ilaahay ha idin ku astro qolada cusub waa baarigayna waa soo dhaweeyna wala haadama gudoomiye ku xigeenka degmada waa ka maqan yahay aniga janiska ka faa'iideysanaya gudoomiye ku xigeenka gudoomiye ku xigeenka gobolka abti kursiga waa idin banaan yahay waana dilidila sugaya hadii bidin kale de intaana dilidila ma sugi kare waxaan abtiyaashina leeyahay degmadu waa degmadiini war gudoomiye ku xigeenkii keena inkii hore soo gudoomiye ka aha faarax waxa weeye si wacan buu soo shaqeeyay waa la shaqeeyay waxa weeye maanta waxa lagu wareejinaya xuseen abdullahi chaama waxa weeye ki hore waa mahadnaqayna ilaahay wuxuu ka soo shaqeeyay sanadka xasraad ka u saaro kan dambana waa la shaqeeyayna gudoomiye hore iyo xogeyi hore ee degmada salaa gurud waxa maleeyayna boqolkiiba boqol way soo shaqeeyeen anana waa la soo shaqeeyay waa maleeyayna gudoomiyaha cusub iyo xogayaha cusubna waa soo dhaweeyayna waa wadaacayna qoladii hore ee xogayaha hore iyo gudoomiyaha hore iyo xogayaha hore masalada gurad waxaan leenahay insha Allah waxa soo qabateena ilaahay miisaanka xasanad ka dhana imma kale waxaan idin rajaynaa ama ilaahay idin ka baryayna inaan nimcato fashuuq kashaan qoladan dambe wayna waa tarxiib waa soo dhaweeyayna soo dhawaada baan leenahay waan sagootay wax la ilaahay haydin meelka iyo meelka waxaan haydin geeyo qolada soo socotana waxaan leeyahay uun in sidaa sheegteen ilaahay xilka idin ku asturo waxaan kaloon u mahadnaqayaa uun in wasiirka arrimaha gudaha mudane maxamed kaahin axmed oo runtii dhalinyaro soo magacaabay taasoo qayb ka ah siyaasadda dawladda madaxweyne muuse biixi cabdi in dhalinyaro la hawlgeliyo bal dad badan badan baynu odayay rag waaweyn loo dooranayay deegaanada oo dadka inaad isu soo jiidaaba laga doonaya maanta anigu degmada waxaan hayay muddo 7 sano waqtiga dheer aan degmada hayay ardaydu waxay ku dhigan jirtay geed quraca hoosti oo bac yar oo cas ugu xirantay maantana waxa ay leedahay iskuul hoose dhaxa oo ardaydu ay wax ku dhigato aan waxay leedahay MCHK caafimaadka oo dhameystiran oo shaqaalihiisa joogan waxay leedahay xafiisyadii oo kuwi degmada iyo station kibleys kale badanka dadku waxay weydiinayaan war maxaad meeshan ka doontay meeshan way ka hooseysaa oday baa loo diri lahaa runtii waxaan doonayo waa sunnahan doonayo inaan jideeyo oo in wadada laga leexdo anigu waxay tahay deni top dheer ku dhashay baan ahay waxbarashaduna ilaa waxay tahay wadamada dabadda ayaa wax ku soo bartay laakiin inaad ku soo noqdo oo waxay tahay aad bay dareen gooni ay igu sameynaysaa meelihan dhalinyaranimadii mari jiray iyo meelihii waxay tahay haddii waqtiga ugu sabeynaa wax ka qabto anigoo mas-uula waa isku dareen maaha ilaahay anugu asturo hawshaana loo egmaday waxaan kale u ducaynaynaa gudoomiyihii iyo xogayihii hore degmada iyagana waa sabooteen waxaan leenahay allah idin barakeeyo wax khayr qabeel hay'ada siiyo geestoodana qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo guurtida xogayaha degmada burco baresaab ku-xigeenka gobolka togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna u duceeyey mas-uuliyiinta cusub islamarkaana sagootiyey kuwii hore gudoomiyuhu horta waa nin aqoonyahana annagu si weyn aan isu garanayno ijineera soo wada shaqaynay war ninkaa waxaa soo celisay inuu dadka aqoonyahan kaa tuso bahasha insaaska laga bilaabo degmadii si ay u qurux badato cidina deegaankeedii kamale cidina saamkiina idin kamale dee waxaa la doonayaa
sidaa uu sheegay xogayuhu degmo waxay degmo noqotaa marka albaabada loo furo waxaan leenahay beelweyn taa buri horis ha keenan waliba deegaankaasi cidii ku suntanayd xigeenkii ha keenan sidoo ugu dhaqsiya badan leh waxaan aad ugu mahadcelinayaa faarax oo runtii degmada waqti adag kala soo dabaashay ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa maantana runtii meel fiican soo gaadhsiiyey sidoo kale waxaan u ducaynayaa xuseen iyo mustafa oo maanta iyaguna mas-uuliyadda la wareegay idinna waxa la doonayaa xilka qaranku waa meerta maanta maalinteeda haddii lacalaba aydu ku timaado iyadoo idinku wax muuqda oo dhallinyaronimo ka muuqato aad wareejin doontaan haddii ilaahay ka dhigo waxaanu ku hambalyaynayaa guddoomiyuhu sidii uu hadalka usoo koobay haddana nuxur badan lahayd halkii uu ka soo qaaday iyo halka maanta ay marayso guddoomiyihii hore runtii si fiican hadalka usoo koobay waxaan u caddeeyey wax badan oo uu magaalada ka bedelay waynu ugu ducaynaynaa ilaahay meel mustaqbal ka sii fiican halkii iminka joogay ayaynu u rajaynaynaa ilaahay uga baray mudane guddoomiye waxaanu ku rajaynaynaa in ilaahay shaqada khayr kale ee aad halkaa ka qabatay ee degmooyinka iyo wixii ku hararaysama aad u qabatay degmada in wax ka sii fiican ilaahay kugu ku siiyo ama meel ka wanaagsan ilaahay ku siiyo xuseen injineer xuseen iyo xogayaha mustafa iyagana waxaan u rajaynaynaa maaha niman iyagu iskeenaya waa niman reerku doortay oo uu reerku intuu u yeedhay injineer xuseen waa injineer hargeysa wax ka dhisa waa injineer ka dhisa maxaan ku dhahaa berbere wax oo xafiis ku leh waa injineer burca ka dhisa oo isna burcana xafiis ku leh waa nin aqoonyahanoo dee halkan yar isaguma baahna laakiin haddana waanu kala maarmi weyne marka hore waa baarigaynaa waana soo dhoweynaynaa waana u ducaynaynaa meesha laba afar mas-uul baa xilka la kala wareegaya guddoomiyihii hore degmada xogeyihii hore degmada guddoomiyaha cusub ee degmada iyo xogayaha cusub ee degmada waxa u qiimo badan oo runtii in la xuso ah maamulkii hore ee degmada guddoomiyihii iyo xogeyihii laba nin oo muddo dheer soo wada shaqaynaya bay ahaayeen qolada labaad ee cusub waa ninkaa dhallinyarada iminka hadlayey ee aqoonyahanka ah ee dardartiisa wata guddoomiyii hore ee degmada iyo xogeyihii degmada runtii anaga guddoomiyaha intii aan xilka joognay wuxuu guddoomiyaashaan iskugu dhowdhownahay waa kuu ducaynaya abti ilaahay meel khayr leh oo roon leh ku mariyo odayaashana iyo dadka degmadana waxaan ka codsan lahaa inayna kaayara dhallinyarada lala shaqeeyo waxaa halkan uga mahadcelinayaa wasiirka arrimaha gudaha oo soo magacaabay niman dhallinyaro ah waxaan leeyahay wasiir aad baad u mahadsan tahay adigoo fulinaya siyaasadii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi waxaan kaloo aan ku yar darayaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada oo aada halkan looga sheegay waxaa caddaynaysaa inay gobonnimada degmada u leedahay bay caddaynaysaa iyadoo inta wax lagu siiyo weliba lagu baaqayo lagu leeya warkaale waxaagi qaado oo degmada qaybtaadi qabso waa gobonnimo waxaan ballan qaaday inaan anigoo gelbinaya aan keeni doono haddii ilaahay ka dhigo cabdisaaq faarax cabdilaahi TV-ga qaranka Somaliland burco